waxaan aad ugu xunnahay maxamed baashe xaaji xasan xukuumadda maanta jirta ee fashilantay ee hantidii ummadda koox yari ay qaadatay ee dadkii soo wada ooteene ay bakhtiyeeyaan in maanta marka uu qof aqoon leh oo dalkan taariikh ku leh uu yidhaahdo war waxaasi ma wanaagsano oo keliya isaba inta ay leeyihiin inta ay soo diraan la laablaabiyo weliba loo diido in lala kulmo oo raashin loo geeyo oo intaasoo qof oo karaamo leh oo ummadda karaamo ku leh inay soo salaamaan subxaanallah oo waxa uu doonayay u baahan yahay isagoo la leeyahay weliba xanuunada qaarkood buu leeyahay oo dawooyin baa la doonayay in loo geeyo lan yuqbala minhu adar wax la aqbali karee ba waa u sheegaynaa kuwa meesha fadhfadhiya ee mid waliba toban kilan kruuser gurigiisa dhigtay caruurtoodu maraykan iyo maleesiya iyo dalalka aada og tahay ee qaarkood jaamacadahoodu sanadkii $60,000 ay yihiin sanadkii oo keliya ay u joogaan iyadoo inta soo oodatay maanta somalilan gudaheeda xataa maanta taariikhda ta aynu ku hayno ay dhacday mana dhaweyto sidii bariga ka dhacday in la arko neef gaajoonaya oo ilmo caruur oo 3 bilood jiray halkiisa qaybo jidhkiisa ka mida ku cunay dadka noloshoodu caynkaa tahay in maanta la yidhaahdo waxa weeye qof baa yidhi waxba inaga qaldan lagu xidho lan yuqbala minhu wax la aqbali karee ma walaysat adeer kumana jirto waxaynu ku heshiin warkadda ayaanu layna waa lagu duminayaa sidaas waayo dadku nin geed ka dhashay ma jira adeer oo meel cidlaa fadhi waxaa laga diiday raggii rag ahaa jannada loogu bushaareeyey ilaahay ka tilmaamay dadka oo dhan ee samada inta laga soo diro malag la yidhaahdo nebi allow hebel salaan naga gaadhsiiy ilaahay leeyahay kuwaasaa laga diiday adeer wa kaanu mustajaaba dacwa cumar bnu khataab radia allahu canhu sida aynu taariikhda ku hayno jimcuu la hadlay dadka muslimiinta marka mimbarka isagoo taagan ayaa waxa uu soo qaatay ismacuu wa adiicuu wa in ta'amara calaykum cabdun xabashiyun كأن على رأسه السبيبة ما أقام فيكم كتاب الله وسنة رسوله صلى الله عليه وسلم حديث كان سو آخره وحولي كو يدين تليا يالا أو أقبلا انتي وناك يدين كو قاملين وركا صف كوري وحفرين صحابي قالوا يقان سلمان الفارس سلمان منا سلمان أهل البيت سلمان أنه نقمده وأهل البيت كي يقول رسولك عليه الصلاة والسلام ويستاقي وحلالي وحنو كايرين أما تشربه اسمعوا واطيعوا ما شقينا سي امير المؤمنين عمر با يابي سلمان مركو يري ولا المحاد وليدي سداس يري دي شلي دربا يمن كيميد كو يال عد عد بي هاين مسلمين تو دبا دو قيبيساي نو الب حبد باد او ديبتي ادغونا ساك هل كناديس سو تاغتو لباد كسو دعدي بي وحد ليدي مقلا او ييلا انت ادغو نو ديبتي ادنا اد لبا كسو دعدي halkee ma garatay maqlayay yeeladu ay ka shaqeynaysaa buu safkii buu sidaa u eegay subxaanallah qof buu baadhbaaraya markaasi oo uu isleeyahay salmaan alfarisi ha u jawaabo dabeetu wuxuu qumiya cabdillaahi bin cumar cabdillaahi bin cumar oo xagga dambe istaagan buu istaagan wuxuu warbal walaalka u jawaab dadkii buu ahaa cumar bin khataab aada u garasho badan muslimiintii nin walba deyla jimcaha waatan la yidhi qofku waa inuu dharkiisa ugu wanaagsan xidhe ah qof walba wuxuu sitaa allahuma salli calaa sayidina muxamedin go'i cadaabu sita dabeeta wuxuu ihi war aniga miyaa go' cad oo cusub igu aragtaan maya aabahay waa nin dheer go' keliya kuma filna war go'aa labaadee uu sitaa waa go'aygii salmaan ayaa yidhi ya amiir almu'miniin imikaanu garanay go'a labaad halkaad ka keentay khudbadaada iska wada waa ku yeelinaaye isaguna iska fadhiistay cabdillaahi bin cumar bin khataabna uu fadhiistay subxaanallah khudbadii sidabay ku socotay
أدر إسلام كجوده سوى حل يلي واي وعمر بن الخطاب لقي يلي واي ومسلمين تأردن أبو بكر كذب صحابي وقف فضل قبضناها وإنت سوى حديث أي كسو أريورين وصحيح وبخاري مسلم كسوغا إنو اللبق iska soo qaato isagoo muslimiinta go'go kaliisi walaal iyo xamal laga dhageysan baa yeelay balorti jooji khutbadaad yeelay wax asba shaqeynaysa ya inaga aqoonyahankeenii baa fashilmay hoggaankeenii baa fashilmay tujaartii baa fashilantay culimadeenii baa ku fashilantay dalkani inuu dal noqdo la wada leeyahay hoggaan toosan hela ninka dhinac ka raraleeyay war ka daa hargeysa waxay noogu nimid in ka badan 15 kilometer oo taliskii aynu la dagaalannay ee maxamed siyaad barre uu katay markaynu ku kala tagnay cidii gaar iska qaadatay dhulkan ka hadlaya adeer muxuu yahay per meter square was $7,200 per meter square meter square ka oo kaliya waa $7,000 dhulkan ka hadlaya guriga kaliya sidaa waa 150 mitir sidaana waa 200 mitir baladari ma ka isku dhufo imisa mitir square buu noqonay times 7000 ku dhufo guriga ugu yar 1.9 million buu noqonay bal intaas 503 guri oo shacab kaabul ku dhufo maanta intaas iska daa horumar waxa laaliye waxa ay wasaaradaha ay dhiseen ee 100kiiba 50 ay leeyihiin waliba iyudu ay nagu caawisay guri kaliya oo maanta Hargeysa ku yaala oo nin qaatay oo uu ku qaatay sababta dawladda oo noqonaya 14.8 million ayaa haafkii bay noqonaya wax laali waxay dhiseen oo dhan idan in la yiraahdo oo aynu qirano inaynu fashilamay oo aynu u baahannahay caqli iyo cilmi iyo garasho halkii Hargeysa oo dhan qaatay Soomaaliland oo dhan ku shubtay wuxuu doona yeelaya la ogyahay taariikhdiisa yusafiquun ayaa kun hablood iyo kun hooyo iyo maxay yusafiquun ayaa durmaanka iyo ma garatay nin aad u muslimo ragid diinta fahmay ah Abulxasan cala alxasan alnadawi subxaanallah waa 1945 ayuu kitaabkaa qoray culimada muslimiinta kitaabka ka yaabtay maadaa khasira alcaalam biinxidaad almuslim maxaa dunidu ay u khasaartay markii la burburiyey hoggaankii muslimiinta kitaabka gebigiisaba la yidhaah waxaa ku jira xagga dambe fuqdaan luuc wuxuu muslimiinta dhibaatada haysata inay yihiin dad seexday inay yihiin dad habsaamay oo carabtu ay ugu horeyso odhanayd taladooda marka ay noqoto buu yidhi kii ay tijaabiyeen ee yaqaaneen ee munaafiqa ahaa ee kun goor jabiyey ee intaasoo khalad galay waxaa u fudud buu yidhi inuu si yar oo dhib yar talada intuu u fadhiisto ay sacabka u garaacan kooda ugu wanaagsan ee la jecel yahay ee wanaagga u ololeeya ee inta badan naf iyo maalba u horay way adag tahay siday u fahmaan ayuu yidhi waa hada ma yisama fuqdaanu lwacy dhibaatada muslimiinta haysataa taa weyn adar maxaa trump haysta donald trump waa empire maraykanku maanta boqortooyadiisu waxay gaadhay bal oladoo imika suuqa tag islaanta 90 jirka guriga marka aad ugu tagto doolarka intay sidaa u masaxdo subxaanallah ayay 5 dad yar oo maasa oo qurux badan bay u samaysay waay waa maxay sababta waa boqortooyada Mareykanku maanta samaystay in islaanta indhaha oo 90 jirkii ay nowdka Mareykanka ilaaliso adeer awooddaasay gaadhay 6,750 madax ayuu maanta ku sitaa Samsonite-ka uu sito oo mid walba botonka uu taabtaa 7 qaaradood ee maanta jira ilaa taa ay leeyihiin waa la helay madax keliya ku filan ilaahay baa awood leh ninka maanta awooddiisu caynka tahay ee Samsonite-kii nukliyeerka intaasoo madax ay ku jiraan sita maalin walow ilaahay soo gooyo 500,000 baa hortaagan White House-ka no other annaga madaxweyne noobati
way aragtideeda kama tarjumays. Wargaaladii gaalada ahayd ayaa ka xishootay waxyaalaha qaarkood. Iska daa inagoo muslimiino, nin baa la soo qabtay sida xadiis saxiixi uu tilmaamayo. Markaasaa waxaa loo keenay rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Ninkii muxuu yidhi, innii atuubu ila alxaqi subxaanahu walaa atuubu ilaa maxamed. Ninkii lasoo qabtay baa la yidhi, war bal waran, waar anigu ilaahay baan u toobad keenayaa, laakiin ninkaasi maxameda uma toobad keenay. Waa rasuulkii ilaahay calayhi salaatu wasalaam. Oo muslimiinta waa xaalad dagaal. Innahu carafa alxaqa liahli. Rasuulkii bal kelmaddaas siduu uga jawaabay, waa rasuulkii ilaahay, waa makhluuq ilaahay abuuro, kii ugu fadliga badnaa. Kelmaddii uu ninkii yidhi, war anigu ilaahay baan u toobad keenay, maxamedkaa idin hogaaminaya uumaan toobad keenin, run buu sheegay buu rasuulku yidhi, laqad carafa alxaqa liahli. Xaqii ilaahay rasmiga ahaa buu tilmaamay, alla waxaan ahaa un buu sheegay, wardaaya buu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Adan islaamku kaa weeye, la aqbali kari maayo adan. Waxaan leeyahay maxamed baasha xaji xasan hala sii daay. Waxaan idiin sheegayaa, war dulmiga la dagaalamo, war hayeelina waxyaalaha qaarkood, war in hantida la iibiyo. Yacni waxa weeye, boqolaal sannadood carruurtu ay lahaayeen oo aynu sacabka garaacno, laa yuqbalu minhu. War xukuumaddan waxaanu ku waaninaynaa maanta mandatekeedu October ku eeg yahay. Adeer awood uma lihidin wax khilaafsan waxaaynu ku heshay. Waxaanu ka hadlaynaa markaanu leenahay wax khilaafsan waxaynu ku heshayna waa maxay? Qodobka shanaad ee dastuurka Jamhuuriyadda Soomaaliland waxa inoogu taal, wax waloo shareecadda ka hor imanaya uma yaalaan Soomaaliland, waxay ku heshiisa maaha caqlan wa sharcan. Waxaanu leenahay war hadda dejinnina waa sii socotaan, in yar baa idiin hadhay. Odaygaasi taariikhda Soomaaliland ku lahaa, laakiin aynu ognahay duruufta maanta ku xeeranna, war ka daaya dhibta ka daaya. Kuwaanu la hadlaynaa way garanayaan, waxaanu kala hadlaynaana way garanayaan. Dadkana waxaanu u sheegaynaa, war idinkoo dalka ilaalinaya waqti badan iyo hanti badan iyo caruur badan aynu ku luminay, haddana dulmiga ha ogolaanina. Dulmiga oo la diidaa maaha dalka oo la dumiyo, dulmiga oo la diidaa waxa weeye daalimka in la qabto oo la yidhaahdo war ka daa ummadda hadmin. Waxaanu leeyahay ninka aqoon-yahanka la sii daayo, kuwa kale la midka ah ee runtii dalkan taariikhda ku leh, iyagana ha la ilaaliyo ayaanu leenahay. Maxaanu u deliishanay? Islaamku wuxuu yaqaanaa qofka qadarkiisa. Nin baa halkaa ka soo galay iyadoo saf dheer la fadhiyo oo saxaabadii oo dhan ay markaa xalqadii baa xidhan. Jureyr bin Cabdillaahi Albajali meel uu ka gala ayuu waayey, laano dee xalqadii way xidhan tahay. Marka qof muslima u banee qof kaloo muslima lama odhan karo. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam waa nin qiimo leh, saxaabada qiimo ku leh, ehelkiina qiimo ku leh. Rasuulku dareenkiisii baa isbedelay, laana wuxuu arkay in saxaabigii taagan yahay, in meeshiina xidhan tahay, nimankiina aanay fahmin inay meel u banneeyaan ninkaa odayga. Rasuulku laba go' buu markaasi xidhan yahay. Markaa go'ii sare, go'ii hoosu rasuulku hoosu soo saaro, markaasuu jeeni qaarta, markaasuu go'ii sare qaaday nebigu calayhi salaatu wasalaam. Sidaa intuu u duuduubay ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam u tuuray, faqaala ijlis calayhi, go'aygaa ku fadhiisa buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa saxaabigii ilmaa ka soo dareertay, go'ii buu intuu dib u soo laalaabay ayuu ku soo celiyey nebiga calayhi salaatu wasalaam. Maa kuntu liaqcuda ridaa rasuulillaahi sallallaahu calayhi wasalaam, ma aanihi buu yidhi nin ku fadhiisan kara go'a rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Saxaabadii dareenkoodii baa soo jeestay, ninka rasuulku uu go'a u tuuray. Dabeeta markaasay tafasaxu, markay fahmeen qaabku rasuulku uula hadlayo ayay u baneeyeen, markaasuu soo fadhiistay. Idaa jaa'akum kariimu qawmin fa akrimuh, rasuulku wuxuu yidhi
war haddii mid tolkii sharaf kule idin yimaado qof karaamo leh hadduu idin yimaado fa akrimuh karaamaya buu yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Waddamada muslimiinta maxaa ka jira hebel karaamada ka qaada oo kaadhka ka guba oo allahuma salli calaa sayidina maxamedin, de waxaad arkaysa subxaana allah waxlayaab badan ummadda maanta joogta ee aan la hadlayaa waxa weeye wardadii ahow in badanna waa hadalnay waana hadli doonaa inta ilaahay subxaanahu wa tacaala annagoo dalkan inuu wax noqdo naf iyo maalba horena loogu horay dadka ku qanacsan Soomaaliland inay jirto oo ay joogto aan ahay dad badan ay ku wada hadleen in ka badan dhowr kun oo qof oo dadkii aanu isku wanaagsanayn ahaa ay ku kala tageen xagga aragtida dadkii muslimiinta ee badnaa oo ay waa ogtihiin Soomaaliya markii ay jirtay wadaadadu meel walba waa iskaga iman jireen mar walo aanu baxnana boqol su'aalood nalaga weydiiyo sababta aanu Soomaaliland ku taageersannahay laakiin aanu ku qanacsanno oo aanu qancinno waxaanu u sheegaynaa inta maanta taladu ay ku urursan tahay ee aan sharciga u lahayn inta maanta talinaysa maaha intii sharciga u lahayd ee ummaddu ay dooratay waan idiin sheegay war ka daaya dalkaa duminina war sidaa ku wadaan maaha nabadgelyo ilaalin sidaa ku wadaan waa in laystilo dadku waa hubaysan yahay dadku waa defishanis dadku waa gobollo dadku waa kala aragti hantidii waa ku kala tagteen taladii waa ku kala tagteen wax walba waa ku kala tagteen ma maantay taagan tahay hebel ma odhan karo wax weeye waxaasi ma habboona war aragtidaydu ma aha saldhiggaasi inuu ummadda dan u yahay imikaan idiin sheegaya in badanna waa ka hadalnay dalkan dadka dulmigoodu ina haysto askartaasaa ka mid shanta boqole ku la siiyo ee maanta gambadho fadhiya isagoo toban caruura leh laakiin askartii baa koox laga samaysta gaar loo naasnuujiyo oo loo isticmaalo dariiqalda maxaa hebel lagu xidhaya isweydiin maaya muxuu dembi galay isweydiin maaya soo laalaabi ya war guri aan huboolini ma jiro ma shaqaynaysaa adirtaas war intii waxaa ka dambaysa waa la isku dilay walan yuqbala minha lana aqbali maayo.